assalaamu calaykum daawadeel kusoo dhawaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqada ingiriisiga. casharkan wuxuu la xiriiraa casharada bilowga, waana casharkii lixaad. marka waxaa wada hadlaya a iyo b. marka waxaan ku bilaabaynaa a. wuxuu yidhi hi, how are you doing this afternoon? How are you doing this afternoon? sidee ayaa tahay galabta, ama xaaladaada ka waran galabta? Fine, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. I'm fine, oo kale ayaa loo jeeda. Fine taas waa okay, ama waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. Can I see a menu please? Fadlan ma arki karaa warqadda ay ku qoran yihiin cuntada? Dabcan sida muuqata halkan waa maqaaxid, marka waxaa wada hadlaya qof kavalieri ah iyo qof u yimid inuu maqaaxida wax ka cuno. marka aminiyu waxaa la yidhaahdaa buugga ay ku qoran yihiin cuntooyinka kala duwan ee maqaaxida. marka pleasena waa fadlan. marka wuxuu yidhi marka can I see, ma arki karaa aminiyu please, fadlan ma arki karaa maqaaxida. certainly, shaki kuma jiro ayaa loola jeeda hadda erigan. certainly waxa sidoo kale wuxuu noqdaa xaqiiqdii dhabtii sidoo kale wuu noqdaa, laakiin hadda waxa ugu jirtaa shaki kuma jiro inaad arki karto ayaa loola jeedaa. marka waa ku adkeen. marka fasiraadeeda horey ayaan ku qoray, waxaa loola jeedaa no in doubt about it, marka ama shaki kuma jiro waad arki kartaa. thank you, mahadsanid. what is today's speciality, waa maxay cuntada khaaska ah ee maanta, ama cunto noocee ah ayaad maanta karisaan? marka ama aad kariseen ama aad ugu talagasheen maqaaxida ee dadka imaanaya. eriga speciality waxaa la yidhaahdaa maqaaxidaha waxay sameeyaan cuntooyin kala duwan maalinba, cunto gooni ayay sameeyaan. marka waxaa loola jeeda cuntada khaaska ah ee maalinta waa maxay, ayuu yidhi. marka wuxuu yidhi grillet, tuna and cheese on rye. marka wuxuu yidhi waa kaluunkan tuna la yidhaahdo oo la dubay. eriga grillet waxaa loola jeeda hadda dubitaan, marka ama dab, yacni wax aan biyo lagu karinin laakiin dab lagu lalay ayaa loola jeedaa. marka ama dabka lagu dubay. marka cheese on rye waxaa loola jeedaa marka cheese baa marka dush laga mariyay. marka wuxuu leeyahay marka taa ayaa ah maanta cuntada khaaska ah. marka that sounds good, marka taa arrinka waa arrin wanaagsan ayuu u muuqdaa. I will have that, taas ayaan qaadanayaa. marka will you like something to drink, ma doonaysaa wax aad cabto, ma doonaysaa? yes ha, I would like a coke, waxaan qaadanayaa cola ayaa loo jeeda hadda. marka cola ayaan qaadanayaa, marka a coke. thank you, mahadsanid, ayuu yidhi. marka markuu maaragtay cuntada keenay ayuu wuxuu yidhi thanks, mahadsanid, returning with the food, marka asigoo cuntadii marka lasoo noqday ayuu yidhi. marka mahadsanid, here you are, halkan waatana hoo cuntadaada. marka enjoy your meal, ayuu yidhi. marka not as food, marka waanaan kala saarnaa cuntada iyo meelka. ada not as food tan ana ayaa qoray, meesha kusoo qoray, casharka lama socoto laakiin waa sharaxaad. marka meel iyo food waa laba shay oo kala duwan. marka meel waxaa loola jeedaa cuntada basaylka ah ama la basleeyey, foodna waa cuntada ceerinka ah ama aan la karinin ama suuqa taala ama cuntada guud ahaan magaca loo yaqaano ayaa food ah. marka laakiin meel waa ereyga waa cunto la basleeyey. marka thank you, mahadsanid. can I get you anything else, wax kale ma kuu soo qaadaa? marka can I get you anything else, wax kale ma kuu soo qaadaa? no thanks, maya, mahadsanid. I would like, waxaan jeclaan lahaa the chick, I would like an irada the check, waxaan jeclaan lahaa inaan bixiyo lacagta. marka ayuu ula jeedaa hadda erigan check, sidoo kale waxaa loola jeedaa the same as a bill. waa marka bill waa UK English, eriga checkna waa maaragtay America. marka placena waa fadlan. marka
that will be taas marka cuntada waxay noqotay 6.75 waxay noqotay $6 iyo 75 martay sinti ay noqotay marka here you are watan ho keep the change marka iska hayso oo kale ayaa loo jeedaa lacagta dheeraadka ah lacag ayuu bixiyay dabcan waa u jeedaa lacagtan waa 6.75 marka lacag jajab ah ayaa u soo harar rabtay laakiin wuxuu yiri lacagta iska sii hayso lacag marka dibto in ka badan ama lacagta kabliyeeriga la siiyana way noqotaa keep the change lacagta kabliyeeriga maratay marka lacagtii lacag sarfa marka wadatay oo lacag aadan aad u dhaafto lacag aad lahayd aad ka tagto oo qofkii aad ugu tagto ayaa la yiraahdaa marka marka wuxuu yiri keep the change marka sarfka antii soo noqon lahayd iska hayso ayaa loo jeedaa thank you ayuu yiri mahadsanid have a good day marka maalin wanaagsan bye marka have a good day waxa lahna waxa loo jeedaa maalin wanaagsan marka ama maalinta ku wacnaato ayaa la yiraahdaa af-Soomaali have a good day maalinta ku wacnaato bye waxa la yiraahdaa nabadgelyo marka halkan erayo badan oo ku jira casharka laakiin kuwa ugu muhiimsanaa ayaan ku soo xulay erayga koowaad waa aminio aminio waxa la yiraahdaa qoraalka meel sidaad erayga aminio waxa la yiraahdaa meel ay wax ku safan yihiin sidaadba meel wax ku safan yihiin waxay noqon kartaa buug uu saf ku qoran yahay waxay noqon kartaa meel website ah oo wax ay ku safan yihiin ama wax lagu safo marka waa list meel lagu qoro marka marka hadda waxa loola jeedaa cuntooyinka meel list lagu qoro ayaa jirta marka buug maqaaxidaha marka buugaas ayaa la yiraahdaa marka buuga yaala maqaaxidaha marka aad tagto ayaa la yiraahdaa marka aminio speciality waxa lahaa cunto khaas ah marka cuntooyin khaas ah oo la sameeyo ayaa lahaa marka grillet waxa loola jeedaa marka waa cunto la dubay marka ama si kale haddii aan u dhigno cunto aan biyo aan lagu karin marka ayaa lahaa marka oo dab lagu kariyo marka dab keligii ama lagu dubay marka melt on waxa la yiraahdaa waa maaragtay shiilis marka yacni waxa maaragtay ayna taasoo kale ay u dhowdahay marka oo isku meeshiila marka waxay way kala duwan yihiin tan grilled waa waxa loo isticmaalaa badnaa hilibka ayaa loo isticmaalaa laakiin melt on waxa loo isticmaalaa sida hadda jiiska aan ka warameyn oo kale bahalkan subagga laga sameeyo wixii lagu dhalaalinayo ayaa loo isticmaalaa marka waa wixii la shiilayo oo laga dhigayo wax dureer ah marka ama saliid camal laga dhigayo marka erayga kalena check waxaa dhahnay waa lacagta sidoo kale erayga bill ayaa la mid ah marka lacagta cuntada marka cuntid lacagta aad bixinayso ayaa la dhahaa marka keep the change waxaa loola jeedaa lacagtii dheeraadka ah iska hayso lacaga dhiibtay sarfa lagu soo celin lahaa waxa dhahday iska hayso marka casharkii halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa intaan casharka kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.